somalilan ayaa mar kale ku gacan seyrtay in ay dowladda federaalka soomaaliya ay la gasho wada hadallo ku saabsan in labada dhinac ay dib ay u midoobaan arintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waddanka uganda yuwere musefani uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac musefani ayaa qoraal uu soo dhigay barta es ee twitter ayaa waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado isku mid ah ayna u baahan yihiin in ay midoobaan dadku waxa ay la kulmayaan caqabado isku mid ah iyadoon loo eygeenin midab iyo diin sidaa darteed waa in ay qaataan siyaasada danta ooo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga ayuu yihi musefani hase yeeshee bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshaa ka lahayn wada hadallo ku saabsan dib ula midoobidda soomaaliya sida ay hadalaka ay u dhigtay xukuumadda somalilan waxa ay caddeyneysaa in wada hadal kasta oo somalilan iyo soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow balse ay ku saabsanaan doonaan sidii labadii wadan ee horey u midaysnaa ay horay uga dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ah ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan sidaa darteed somalilan waxa ay mar labaad ay u xaqiijinaysaa midooda afrika iyo beesha caalamka inteedii kaleba inaanay qorshaha ugu jiraen wadahadal ku saabsan midnimada soomaaliya dhinaca kale wafdi ka socda somalilan oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda ciise kayd iyo ganacsiga maxamuud xasan sacad ayaa axadii waxa ay tegeen wadankaasi jabuuti wafdiga waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geelle booqashadoodii ayaa ku soo aaday mid uu jabouti ku joogo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo axaddii halkaasi kula kulmay xogeyaha gaashaandhigga mareykanka loyt austin wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaaleda magaalada ku yaala soomaali suudaaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudaneys hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi